kulankan oo ka qabsomay xarunta deegaanka ee magaalada Itiyaa gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaarida markana kulan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaarida golaha kabinetka deegaanka hay'adaha deeqaha bixiya ee caalamiga ah ee fadhigood yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay isla markaana hay'adaha looga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka halkuu marayo iyo baahiyaha jira si looga jawaabo baahiyaha shacabka ee deeqaha hay'aduhu bixiyaan sidii loo sii xoojin lahaa isla markaana hay'aduhu ay taakulo dheeraad ah siin lahaayeen bulshada deegaanka kulankan ayaa waxaa lagu soo qaaday qaxoontiyada degan dowladda deegaanka Soomaalida kuwaas oo ay ka mid yihiin qaxoontiga Qoloji iyo qaxoontiyooyin kale ku yaala deegaanka Soomaalida kuwaas oo lagu lafaguray sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa isla markaana loo sii xoojin lahaa taakulada la siin jiray kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ka warbixiyay wasiirka xafiiska hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Faatax Maxamed Faatax dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee hay'adda qaramada mudane ka socday ee xaruntoodu tahay magaalada Addis Ababa xarunta madaxtooyada lagu qaabilay madax kala duwan oo madaxda hay'adaha qaramada midoobay ee fadhigooda yahay Addis Ababa kugu sarreeya uu hoggaaminayo isku dubaridaha oo xaaladda bidaanimo ee Itoobiya guudan ka joogo iyo ragga dhammaan hay'adaha haysta WFP, WHO, UNFPA, UNOCHA, dhammaan hay'adaha UN agencies-ka oo joogaya sababo basecood yahay. Guud ahaan waxay u yimaadeen sabab ogsoonay deegaankeena xaaladda kala gedisa mu soo maray marka isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo xaaladii binaadamnimo iyo gacanta ay ka geysanayeen inay u kuurgalaan oo dowladda iyo maamulka cusub la kulmaan kadibna ay bulshadii gaar ahaan adeegyadana taageerada la siinayay la kulmaan sawti u yimaadeen taa weeye deegaanka waan ognahay barakacyaal fara badan baa joogo 1,089,892 qof oo barakacyaal ah ayaa joogo sababta barakacana waan garan karnaa deegaankeennu inta badan saddex sabab u ah midda koowaad waa dhinaca xuduudan walaalee Nairobiya wadaagno iyo khilaafaadkii saddex sano u dambeeyay dhacay midda labaad waa abaaraha soo noqnoqday deegaanka ku dhaco barakaca ay sababeen iyo ta saddexaad oo daadadka marar qaar dhaco meelaha webiyaasha ay ka jiraan daadad ka dhaco barakacyaal ay sababeen weeyaan sidoo kale waxaa jira programyo fara badan oo hay'adahan kala gedisanayo inta ay taageeraan oo ay ka mid yihiin raashimada gargaarka ay ka mid yihiin PSMB program iyo kuwa badan oo nutritionka iyo nafaqada iyo waxaa la xidhiidho oo ay dhammaantood taageeraan sida UNICEF oo kale inta ay taageeraan runtii kulan aad u wanaagsan buu ahaa guud ahaan madaxweyne iyo kabinega ay ugu sharxeen hay'adahan kala gedisan xaaladdu hadda ku sugan yahay deegaanka isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo ka go'naanshaha dowladda ee bulshada in wax loo qabta iyagoo bah wadaagta il iskaashanaya dhammaantood runtii waa looga mahadceliyey gacanta ay ka geystaan waxqabadka bulshada deegaanka waa looga mahadceliyey waxaana laga codsaday runtii inay gacanta ay geysanayaan siina wadaan ballaadhiyaan inta ay kari karaan bulshada la gaarsiiyo dowladdana sida dhankeeda way samaynaysaa dadaalkeedu hadday tahay gargaarka degdega xilliyadii hore ma dhici jirin dowladdu inay gacanteeda iyadu inta badan raashimada iyo waxa ku geysa hadda dowladda cusubintan joognay raashimo fara badan oo loo qeybiyo dowladda bajetkeeda laga iibiyo baa jira bulshada barakacyaalka gaar ahaan taana waa la sii xoojin doonaa haduu laydhaa iyaguna meelaha gaabku naga jiray inay naga caawiyaan ee dheeriga ayaa laga codsaday iyana way ballan qaadeen Nations country team in Ethiopia to visit with the new president and consult with him and also have a better understanding of the challenges that the Somali region is facing at this point and more importantly try and agree on ways in which the United Nations can collaborate and work with the new government of Somali region. Doonka ugu dambeeyay waxa xarunta deegaanka ee magaalada Jeeb ku soo qulqulay hay'ada caalamiga ah tanna waxay ka mid tahay isbeddelka deegaanka ee dalka ka hanqaday Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jeeb.